madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo qeyb ka ah dhammaystirka hannaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha xukuumadda xildhibaanada, golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan khubarada soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay hawshani qiimaha leh uga mahad celiyey dhammaystirka sharcigani. Sharcigani waxa uu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaanqaadaya nidaamka casriga ee ururinta dakhliga. qodobada uu ka hadlayo sharcigani waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuurta iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyayaasha dalka. munaasabada saxiixa sharcigan kadib, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirka iyo madaxda waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxa uuna si mugle ugu soo bandhigay dhibaatada musuq maasuqa laga dhaxlo, isaga oo adkeeyey go-aan adayga iyo tallaabooyinka muuqda ee ay dowladdu ku wajahayso. munaasabada saxiixa sharcigan waxaa goobjoog ka ah wasiirka cadaaladda abukaate xasan xuseen xaaji, wasiirka maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale bayle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane cabdullaahi cali xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane cabdulqaadir sheekh cali, sidoo kale wasiiru dowlaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane maxamuud xayir ibraahim iyo mudane cabdullaahi sheekh cali qallocow, agaasimaha madaxtooyada doctor nuur diiriye fursade iyo hanti dhowraha guud ee qaranka mudane maxamuud. madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii uu saxiixay sharcigani kadib hadalka uu meesha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa sidii dowladda uu hogaamiyo ay uga dheeraan lahayd musuq maasuqa, isaga oo golihii wasiirada iyo madaxdii kale goobta ku sugnayd kula dardaarmay inii tallaabo laga qaado musuq maasuqa lagana hortago. madaxweynaha ayaa sheegay in dalka haddii madaxdiisu ay musuq maasuq ku lug yeeshaan uusan dalkaasi meel la gaadhin, taabagal iyo tallaabo horumarineedna uusan dalkaasi yeelanaynin. madaxweynaha ayaa wuxuu saxiixay maanta sharci muhiim u ah dadka iyo dalka soomaaliyeed, iyada oo sharcigan uu qeexayo siyaabaha kala duwan ee canshuurta loo qaadayo iyo sida loola dhaqmayo dadka canshuurta bixinaya. warbixin laga diyaariyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa la sheegay in dowladdu ay 80% ay ku guuleysatay hal arrin oo ah tii ugu muhiimsanayd ee looga fadhiyey dowladda. arrintani ayaa la sheegay in ay tahay amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isbeddel wanaagsan laga dareemayey amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay si joogto ah uga dhici jireen dilal qorshaysan, qaraxyo iyo isqarxin. inkasta oo ay xiran yihiin inta badan jidadka Muqdisho, haddana dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya in arrintaasi ay ku jirto dantooda, maadaama uu yaraaday dhiiggii badnaa ee ku daadan jiray magaaladaasi. isbeddelada amniga ayaa sidoo kale horseeday in ay aad u yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee lala beegsan jiray xarumaha dowladda, hoteelada iyo goobo kale oo ay dad shacaba leeyihiin. kadib markii wadooyinka laga soo galo magaaladaasi oo lasoo marsiin jiray baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey, la dhigay ciidamo booliis ah oo hoos taga taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee Saadiq Cumar Xasan. sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa ee magaalada dhexdeeda laga fulin jiray, inkasta oo ay mararka qaar dhacaan, haddana waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo booliis dharcada ah, kuwaasi oo howlgallo qarsoodi ah ka sameeyay jidadka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Professor Xasan Yacquub oo ah bare jaamacadeed isla markaasina ku takhasusay arrimaha amniga ayaa sheegay in jidadka xiran ee Muqdisho ay tahay waddada keliya ee xilligan la joogo lagu sugi karo amniga Muqdisho, loogana hortegi karo qaraxyada isqarxinta ah inta laga diyaarinayo qorshooyin kale oo arrintaasi looga hortagayo. marka hore waxaa muhiim ahayd in la joojiyo dhiigga maalin kasta daadanayay ee shacabka Muqdisho. jidadka xiran inkasta oo ay dhibaato yihiin, haddana duruufta dalka ka jirta ayaa sidaasi ah. dowladdana waxaa looga fadhiyaa in ay samayso qorshaha xiga ee looga gudbayo jidadka xiran, ayuu yiri Professor Xasan oo wax laga weydiiyey arrintani.
sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in la sameeyay qorshe isku xidhaya dhammaan taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, kuwaasi oo maalin kasta warbixino u soo gudbiya taliyaha booliska gobolkaasi. Sidoo kale waxaa socda qorshe uu taliyaha gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan uu wado oo lagu doonayo in lagu furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, waxayna ila wareedyo lagu kalsoonaan karo noo xaqiijiyeen in uu qorshahaasi marayo meel gabagaba ah. Marka uu qorshahaasi fulo, amniga Muqdisho ayaa waxaa laga sugi doonaa bannaanka magaalada, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada oo hadda xayiran, taasi oo dhibaato ku ah shacabka iyo ganacsiga magaaladaasi. Ciidamada booliska ee la dhigay jidadka Muqdisho ayaa hor istaagaya gawaaridii qaraxyada laga soo buuxin jiray oo ay Al-Shabaab soo gelin jireen magaalada, waxayna kooxdan dhowr jeer weerartay baraha la dhigay ciidamada si ay meesha u bannaan, taasi oo keentay in ay khasaare kala kulmaan kadib markii la laayay dhowr ka tirsanaa maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday ee isku dayay in ay baabuur ay qaraxyo ka buuxiyeen ay soo geliyaan magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa jidadka xiran ee Muqdisho u aragta in ay dhibaato ku tahay qaraxyadii iyo dilalkii ay magaalada ka fulin jireen, waxayna dhowr jeer ku hanjabeen in ay soo weerari doonaan ciidamada jooga kontaroolada gawaarida lagu baaro si ay arrintani u fashiliyaan, balse weli taasi uma suurtagelin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay guul ballaaran ka gaadhay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama oo bilihii u dambeeyey dhagaha dadka shacabka Soomaaliyeed aysan maqal hoteel intay Al-Shabaab galeen ay ku jiraan, isla markaasina laga bixin la'yahay oo dad boqolaal kor u dhaafaya ama ku dhadhow ay ku dhintaan. Arrintani ayaa ah marka la isbarbar dhigo wadooyinka xidhan iyo qaraxyada yaraaday, ayaa la raacayaa in ay muhiim tahay in ay qaraxyadu yaraadaan sababtoo ah dhiigga shacabka Soomaaliyeed ma jiro wax loo dhigi karo wadada xidhnaashaheeda. Inkasta oo ay dhibaato ku tahay shacabka, haddana waxaa kasii daran qaraxyadii iyo dhimashadii tirada badnayd, khasaarihii hantiyeed ee joogtada ahaa. Dowladda ayaa la sheegay in ay furayso wadooyinka magaalada Muqdisho iyada oo u guurtay qorshe kale, kaasi oo amniguna uu ku sugnaanhayo wadooyinkana ay dib u shaqayn doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo qeyb ka ah dhammaystirka hannaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Golaha Xukuumadda Xildhibaanada, Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo dhammaan khubarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay hawshani qiimaha leh uga mahadceliyey dhammaystirka sharcigani. Sharcigani waxa uu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaanqaadaya nidaamka casriga ee ururinta dakhliga. Qodobada uu ka hadlayo sharcigani waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuurta iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyayaasha dalka. Munaasabada saxiixa sharcigan kadib, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirka iyo madaxda waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, waxa uuna si mugle ugu soo bandhigay dhibaatada musuq maasuqa laga dhaxlo, isaga oo adkeeyey go'aan adayga iyo tallaabooyinka muuqda ee ay dowladdu ku wajahayso. Munaasabada saxiixa sharcigan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdullaahi Cali Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali, sidoo kale wasiiru dowlaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim iyo Mudane Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow, agaasimaha madaxtooyada Dr Nuur Diiriye Fursade iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markii uu saxiixay sharcigani kadib hadalka uu meesha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa sidii dowladda uu hogaamiyo ay uga dheeraan lahayd musuq maasuqa, isaga oo golihii wasiirada iyo madaxdii kale goobta ku sugnayd kula dardaarmay inii tallaabo laga qaado musuq maasuqa lagana hortago. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka haddii madaxdiisu ay musuq maasuq ku lug yeeshaan uusan dalkaasi meel la gaadhin, taabagal iyo tallaabo horumarineedna uusan dalkaasi yeelanaynin. Madaxweynaha ayaa wuxuu saxiixay maanta sharci muhiim u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyada oo sharcigan uu qeexayo siyaabaha kala duwan ee canshuurta loo qaadayo
iyo sida loola dhaqmayo dadka canshuurta bixinaya. Warbixin laga diyaariyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladdu ay 80% ay ku guuleysatay hal arrin oo ah tii ugu muhiimsanayd ee looga fadhiyey dowladda. Arrintani ayaa la sheegay in ay tahay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isbeddel wanaagsan laga dareemayey amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay si joogto ah uga dhici jireen dilal qorshaysan, qaraxyo iyo isqarxin. Inkasta oo ay xiran yihiin inta badan jidadka Muqdisho, haddana dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku sheegaya in arrintaasi ay ku jirto dantooda, maadaama uu yaraaday dhiiggii badnaa ee ku daadan jiray magaaladaasi. Isbeddelada amniga ayaa sidoo kale horseeday in ay aad u yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee lala beegsan jiray xarumaha dowladda, hoteelada iyo goobo kale oo ay dad shacaba leeyihiin. Kadib markii wadooyinka laga soo galo magaaladaasi oo lasoo marsiin jiray baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey, la dhigay ciidamo booliis ah oo hoos taga taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee Saadiq Cumar Xasan. Sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa ee magaalada dhexdeeda laga fulin jiray, inkasta oo ay mararka qaar dhacaan, haddana waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo booliis darcad ah, kuwaasi oo howlgallo qarsoodi ah ka sameeyay jidadka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Professor Xasan Yacquub, oo ah bare jaamacadeed isla markaasina ku takhasusay arrimaha amniga, ayaa sheegay in jidadka xiran ee Muqdisho ay tahay waddada keliya ee xilligan la joogo lagu sugi karo amniga Muqdisho, loogana hortegi karo qaraxyada isqarxinta ah inta laga diyaarinayo qorshooyin kale oo arrintaasi looga hortagayo. Marka hore, waxaa muhiim ahayd in la joojiyo dhiigga maalin kasta daadanayay ee shacabka Muqdisho. Jidadka xiran, inkasta oo ay dhibaato yihiin, haddana duruufta dalka ka jirta ayaa sidaasi ah. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa in ay samayso qorshaha xiga ee looga gudbayo jidadka xiran, ayuu yiri Professor Xasan oo wax laga weydiiyey arrintani. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in la sameeyey qorshe isku xidhaya dhammaan taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir, kuwaasi oo maalin kasta warbixinno u soo gudbiya taliyaha booliska gobolkaasi. Sidoo kale waxaa socda qorshe uu taliyaha gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan uu wado, oo lagu doonayo in lagu furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, waxayna ila wareedyo lagu kalsoonaan karo noo xaqiijiyeen in uu qorshahaasi marayo meel gabagaba ah. Marka uu qorshahaasi fulo, amniga Muqdisho ayaa waxaa laga sugi doonaa bannaanka magaalada, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada oo hadda xayiran, taasi oo dhibaato ku ah shacabka iyo ganacsiga magaaladaasi. Ciidamada booliiska ee la dhigay jidadka Muqdisho ayaa hor istaagaya gawaaridii qaraxyada laga soo buuxin jiray oo ay Al-Shabaab soo gelin jireen magaalada, waxayna kooxdan dhowr jeer weerartay baraha la dhigay ciidamada si ay meesha u bannaan, taasi oo keentay in ay khasaare kala kulmaan kadib markii la laayay dhowr ka tirsanaa maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday ee isku dayay in ay baabuur ay qaraxyo ka buuxiyeen ay soo geliyaan magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa jidadka xiran ee Muqdisho u aragta in ay dhibaato ku tahay qaraxyadii iyo dilalkii ay magaalada ka fulin jireen, waxayna dhowr jeer ku hanjabeen in ay soo weerari doonaan ciidamada jooga kontaroolada gawaarida lagu baaro si ay arrintani u fashiliyaan, balse weli taasi uma suurtagelin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay guul ballaaran ka gaadhay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama oo bilihii u dambeeyey dhagaha dadka shacabka Soomaaliyeed aysan maqal hoteel intay Al-Shabaab galeen ay ku jiraan, isla markaasina laga bixin la'yahay oo dad boqolaal kor u dhaafaya ama ku dhadhow ay ku dhintaan. Arrintani ayaa ah marka la isbarbar dhigo wadooyinka xidhan iyo qaraxyada yaraaday, ayaa la raacayaa in ay muhiim tahay in ay qaraxyadu yaraadaan sababtoo ah dhiigga shacabka Soomaaliyeed ma jiro wax loo dhigi karo wadada xidhnaashaheeda. Inkasta oo ay dhibaato ku tahay shacabka, haddana waxaa kasii daran qaraxyadii iyo dhimashadii tirada badnayd, khasaarihii hantiyeed ee joogtada ahaa. Dowladda ayaa la sheegay in ay furayso wadooyinka magaalada Muqdisho iyada oo u guurtay qorshe kale, kaasi oo amniguna uu ku sugnaan hayo wadooyinkana ay dib u shaqayn doonaan.